dadkanaga dibadda jira waan idin ka maqannahay mooy qalbigaaga kala joognaa xawmaleen mararka qaar kood anaga idin ka war ogba anaga mararka qaar kood inta soo wacna dhahayna qarax ma leh ka dhacay ya dhinta ya nool yaani that's how somali qiimaha ay nagu leedahay somali aniga 30 iyo dhowr sano ka maqanahay wax hadda maanta wiil walaalkay aho isna inta ka shaqeeya ilaha maxaa somali ka xusuusta ma ka soo waxan ku yar hal xabka ma xusuusto fanaaniimana laguma aqoonin laakiin hadda inaan heesaa barbaaba haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyso maaha bismillaah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadal aan ma laygu aqoonin laakiin waa waxoogaa waxaan u malaynaa emotional ba iga dhigteen oo soo dhaweyntiina diiran iyo sida quruxda badan ay ii soo dhaweyseen een fanaaniimana laguma aqoonin laakiin hadda inaan heesaa barbaaba haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyso maaha يعني every level of government قف والبق والدولة داس ما أنت وشقيه وكشقيه يا صومالي إني تبقى صون نقطة أو صومالي صون نولاته أو سيدا دونك ونوع أركسي كدون صور كأن دونك نجاح يستسك صور كدون نلو إن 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 أركو هرت هذا وكل ما هتنتهين كل جين ما هدوين بنيدين هينا dadkan naga dibad jira waan idin ka maqannahay mooy qalbigaaga kala joognaa wixii Soomaaliya ku soo kordho waxa u maleen mararka qaar kood anaga idin ka war ogba anaga mararka qaar kood inta soo wacna dhahayna qarax ma leh ka dhacay ya dhinta ya nool yaani that's how Soomaali qiimaha ay nagu leedahay Soomaali aniga 30 iyo dhowr sano ka maqanahay wax hadda maanta wiil walaalkay aho isna inta ka shaqeeya ilaha maxaa Soomaali ka xusuusta ma ka soo waxan ku yar hal xabka ma xusuusto يعني waxay ugu tahay a figment of my imagination mar some story aan maqlay camal oo kale to laakiin Somali has never left my heart nolosheyda intii aan noolaa yani because of qiimaha iyo qadarinta ay wadankan ugu leeyahay aabahay Allah u naxariistay ninkeesii oo wuxuu ahaa wadanka Soomaali u soo halgamay oo Soomaalinimo ay qiimo u lahayd hooyaday Soomaalinimada nagu korisay Soomaalinimadu baa aniguna hadda xabaarsanahay marka aan joogo in Minnesota State House ka waxa aan matelayo waa umada Soomaaliyeed marka aan hadlahayo in istaago anigoo xijaaban oo gabar muslimad oo Soomaaliya yididiila waxa aan gelinay waa gabdhaha yaryar ee Soomaalida ee ama waalidka u ahay ama habreer u ahaado ama eedo u ahaado marka sharaf bay ii tahay inay soo dhaweeyeen aad iyo aad iyo aad ba umahadsantihiin إن شاء الله وان وذي شوقنا for the next few days واس وراي سندونا آد وحانيغا وحي سينا يا بل قبلها السياسة دكو جير إنا سفي عن سو وراي سنسي هو صوصي يا مالنتي وحالي ري وضي وضي هبين كينا هبر هبر مية إهيد مركا قبلها السياسة دكو جير إنا سفي عن سو وراي سنو دان لي يرادا قيمة قونية إيليهين بكاس إيهو مستقبل كي دبتا أها أيجا إنا إن متقانا تان هول مي بلا سمي on سؤالة إي ويديان أو at least أن وحكو مي بي إنا إنسباير جرايا لغايا بحال قفو كمي دا toban qof ama 20 qof oo meel isugu timid marka aniga sharaf bay ii tahay xilibanadeeda igu matala reer Minnesota ay igu matala in xamar fama hadsantihiin si qurux badan baad noo matashaan kulligiin oo mahadsantihiin sacrifice ka a Soomaaliya u sameeyseena waa mid ay taariikhdu qoreyso ogaada I know ma easy ma aha yani inaad maalin walba nolol adag iyo mataqaana wadan dhismaya aad ka shaqeeyaan bal laakiin anaguna waan idin ognahay حاجة إلهنا أجر بدو جه ليسان مركو ومهد سنتهين ومهد سنتهين ميريها إن ومهد سنتهين دليل هذا ميريها ضد كنا سود ومتقن عيارة هدية لكن كروح ضد النوس مي ومهتين حل بان ذي أقل كسر أقل كهوس وسير ذي إن متقن دقن تري أنا جو أنا وحاء إلى السعودة وفتي إن ولا شيء يكون عثمان حسن إن من الدبل أو كلي وضد تقنان أو أه إن يعني وحين متشاجن عصت هذا سوماليت إرر من الصوتة intana kama maqna oo mataqana in siyaasada in Soomaaliyeena qayb weyn kaga jirta waxa kale oo la socda Cali Ciise oo isagana in Ilhan xafiiskeeda in u shaqeeyo ka socda waxaana la socda Maxamed Ciidid walaalkay in waxa la socda in xaajigeeyga xukun dhabar iyo waxa nala socda dad kale oo nala hadda nala imaanin marka intanadaas oo idil waxaan maanta u nimid waxa weeyaan inaan aragno horteeda bal Soomaaliya horumarkay gaartay iyo annagu maxaan
ku contribute garayn karnaa Soomaaliya ama conversation ha ahaado ama fikir ha ahaado ama aqli ha ahaado bal maxaan ku darsan karnaa yaa gaarigan uu socdaaye maxaan ku darsan karnaa waxaan karo rabaa in aan uga hambalyeeyo Soomaaliya milestones ka ay gaareen intii hadda maalmihii la soo dhaafay ama weegagii la soo dhaafay deynti in laga cafiyo alxamdulillaah waa weyd farbadan oo Soomaaliya ka dhacay in mataqana hubkii cunu qabteentii laga qaaday in lala dagaalamayo dadkan imtixaanka Ilaahay naga dhex beeray ilaa waa dadkeenii meel kale kama imaanine yacni horumarka maalin walba every stage oo Soomaaliya gaarto iyo in also nalagu daray East African in mataqana union oo dadkeenu ay islaanta joogta cadaado ama islaanta joogta garbaxaare ama islaanta kismaayo joogta ay intay passport Soomaaliya ku soo baxdo ay anywhere in East Africa tagi karto daneheeda kasoo qabsan karto dhaqtar aadi karto marka horteed all waxaas oo idil oo waxa idinka ka shaqeeyeen oo waxa dawladda ka shaqeysa oo wax dawladda ku xusan ku mudan taariikhdu ay qoreyso waana idinkaga mahadcelinayna anigana aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad farxadeeda lama soo koobi karo caawo inaan idinla fadhiyo halkan oo idinla joogo hadalkan oo idin ku bediyay siyaasi waxa la yimid microphone-ka looma dhiibo waa mahadsantihiin.